بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن سلام هيا أمد الصومالية مركز الدنيا دعالة إذا كتشوغان ولغة هي لبدان بري إن حوغا ولول يو بروبلم وتشرو وحن روا ولول كاس يو بروبلم كاس يو حكا صعد الصومالية يو سياسة الصومالية سي وصعد إنان إني شيغو مركز سدح قيبوت كليون كوكا لدغايا سدح قيبوت ودالين هي وحباي أركنين أدبن ودالين مركا إن سدح قيبوت أيام كلا نيجا هيا سدح ناس قيبوت أيام وحدون هيا إن أطلع أركتان لدين كنا أوكي أوكي إن أرتا هالك واحد ما هاد وعلينا هيا إلهي كسكو واحد ما هاد وعلينا هيا مدحوينها قل مذوك يرجل مذوك إن جوش وسه يتي أنا صي كلا نيجي دانا يو إن قبل كا مذوك سبيشال مقالة قال كعيو إن وحي كدعي إن ما هذا سنة أنك وحن قدر هي عيد ماذا إن قال كعيو إن مذك وحن ما هذا سكوس حتشنا هي وتاجنا وريبرسنتيف مشا كأها إن نك عيدا كهستا وزير كا أحمد معلم فقي أت يأدب أن يكون هذا علنا هي جوشي يوناجي قال كعيو قول ولكي أنك قبني يفر حد كسر بحذي لبا إسلامه أدب ما روجا قال كعيو ما تي كوباسي أو يفهمين لمن كي رمودك أها أو صعدك أها أد أفهمين إن فرق الإسكوب لقو إن لقفة عني هاي أي تهينا ملك دع مركا آذا نقول مهد علنا يا وسودة وينها يا مارو مقالة قال كعيو وحان الله يولان كي معين سودة وما تعدى كوكو فرحسن وحال يرينين حلقات إيد قادة اللي يري مركا وحان كاربا إن بكير فوك أهاتو قال كعيو إركا لترتمي سآن أرغنو حيدقاها سمدكو يالو كالول جيد إهد قال كعيو أيضو تاقن آن أرغنو إن تاس أيام حنقول لها يو أولكم رجل مذوق ودن يو ذاتك مذوق وأكون مهد علينا يا أنت قرب جوبتا يا أنت مجال هذا مقدشة جوبتا يو قول هذا صوماليا مركا وبسود وينينا قاع مفرم أيام كبسود وينينا يو أولكم ولا كي معا يو أولكم إن وحنقول لها هاي وحصعد دانا إن أنكوسي شيء جينا ذات أتقول صبتها إن مشى إن إسكندبلاب ترب هذا مشى كان عدانا إن كربش بدن مشى كان عدانا أرتا أضياشي سمي ونجا كان عجال كعيانا أدي أدب نقول مهد علنا يا إلهي ربي عز وجل هين حافظه نن الله لي نك ونجا كشقيه أضي الله لي أضي ونجا كشقيه نال يركز تو ونجا كشقيه أو ولي بقت أنبسي مهد علنا يا ناس جن نفتي سو إزقرتين مانتي اللي بنشرق مالي راها يا كساسة ملاينا يا وويل دال يرا وما عرفتش إن دلنيرة ما عرفتي حلبانكو ذا مركو حام كلها هاي قرشادي اللي سكده ولا لا ذي واحد وقعتي إنا ننبلنا كوجينين ننكست أي جبل كيسة ننكست أي دت كيسة ننكست أي طول كيس أيان اللي يري ماشان والاس مرهبابين هيا وضن كصومالي الدجال أد وعلص أيا كإيمان دونا إسبيشال جبل كبنادر وفرماتش وكل عرفي السياسة ده كدوجن إنا إني شجر ما مركو الرجل بدو حال لا هي أديات بدو مهد سنتين ماروغا ماركتي عصب ولا كان قال كعيو ولا دورتي او ددك اسود عسلين رجي كانوا تركي ساهي وكرارعي اسغنا واسو دوينينا ادبن كوغو فرحسنahay يو ار ويلكم ادير بان كوغو فيرينينا هدان هاي قربجو marka waxaan ogahay inaad shilin uga baahneen galmudug inaad shilin uga baahneen magaalada gaal kacayo ilaahay ciibtaada haastoro ilaahay inaa ku garab istaago nin xilqaad id qaada liiri hadalkaadu waa cad yahay waa shaqaysataa u yero business ha tahay life card inta ku hartay maanta adoo daadaas jira ayaad noolaan kartaa oo family gaada ka faahin kartaa marka dad aad tiri wadankaygi ayaa ii baahan iyo meeshan ka soo jeedo asal ahaan guulan kulay gobnima aadan ku soo waxayneyna kuliba in anoo meel buuq la jooga ankay dahr cali soo wacay marka ma aqaano leemana soo dhaxgalay sheekadu waa kala booday taas aan ku dhaafaya waxaan rabaa oo kaleeto inaan u sheego in galmudug إن أنا أقول مهد علنا هي أنت أضيع شرجال مذوق أو أدي أدي أقول مهد علنا هي وحن لا يهاي جوليستا وحن شعل هاي وناجا مانت أتكك أنت مجال ذا مذوق إن اللي سكت نسلو أو لقى كانوا جول مذوق ودم تاس أيام إن لا يه إن أريد تكلو أن ربي إن فرق يو حال مرة نسيح ذي لي صدر عجل وأت الغسلة هي وح أت لقح ماذا أيا وحي هيد باليري قال كعيدت كنا لدقو ولا عليه إنه للكسر أنا سودا وين هيو حشرين الشيء إري تفضل أيا وح الله يا بنها أيا ضو مات إلكشن لقتره سببت نجح كنك إلا نجا مدك أو عليك الرجل مشان ما موجودين إن الرجل مدك تين من إيش هيك كرتان سببها أول أول راعدين بطلين
adinkoo og inaad ka tirsantihiin mudug, sababta aad u raacdeen oo haddana aad u doonaysaan inaad gel mudugna ka calaalisaan Puntlandna aad ka calaalisaan waa waxaan socon karin. Aniga aan soo sooriyaan leeyahay, waddanku waa kala baxay, waxaad ka xisaabsantihiin dhinaca maaragta waqooyi oo Puntland, waa inaad Puntland ku ekaantaan leegtaso. Ribicdiyaan hortaayu cabaadahayay, dad badan baa hortaa cabaadahayay oo dhulkaasi nala dega gaalkacyo oo nor maaragtay dhinaca waqooyiga maaragtay Puntland ah. Marka waxaan leeyahay walaal, amaku waa impossible hadda oo doorashadii lagu jirayna wax la dhagax dhigi kara iyo wax la kala tilmaami kara ma jirto. Marka hadda waxa keenay oo waxa la yidhi maxaa orgiga oohinta ka keenay, maxaa hadda keenay wanaagga galmudug ma ahan isay u kala socoto ulajeeddaa laga leeyahay in la qasaan la rabaa galmudug. Anigu waxaan nahay dad isdhalay leelkasaha aadaan inii jeclahay, waxaad xaquuqda u leedihiin waxaan jeclahay oo reer galmudug ama reer mudug oo dhan ay aamsanyihiin saad shalay uga baxdeen inaad xaquuqdiinna exactly aad ka raadsataan magaalada Puntland. Waa inii ogol yihiin Saciidane iyo dadka iyo xildhibaanada iyo wasiiradu waa inii soo dhaweynhayaan. Anigu waxaan aqaanaa dad badan oo leelkasaha halkaanan ka salaamhaya magacyadooda ma raba inaan sheego oo xildhibaadna ah oo ka tirsan Puntland. Waxaan aqaanaa rag badan oo reer Bicidyahana, waxaan aqaanaa niman badan oo maaragtay Cumar Maxamuud oo ka tirsan maaragtay in baarlamaanka Puntland. Marka ceebta iyo ijaafadu ma fiicno, yaa la isceebaynin yaa la isijaafaynin. Qoondooyinka aad ku leedihiin waqooyiga gaalkacyo dhinaca Puntland waad haysataan. Wanaaggan iyo waxaana sheekaa ka dambaysa warqad lasoo xirxiray uu soo dhiibay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in foolla laga sameeyo galmudug. Haddaad aragtay leel ka soo yiri anigu mudug baan ka tirsanahay, adeer shalay waxaad u oroday halkaas, ma qabiil baa ku qaaday? War siyaasaddu waxaa la yiri saaxiib joogtaa male, qabiil joogtaa male, qabiil waxaa kugu ah ninka dadku uga xiga. Taas anigu runtaan kuu sheegaya, wax la qariyo qurunna ku jira. Taasaan ku leeyahay qoondadaada waxaad ka doonataa magaalada Puntland, waad ka helaysaa sheekada ka socota mudug oo leelkasuu maanta uu leeyahay annagu reer mudugaad nahay. Shalayba waa ogaayeen inay reer mudug ahaayeen, inaan isdhalno walaalnoo isdhex degannahay way ogaayeen. Ayakaa yidhi annagu rag daarood Ismaaciilaa nahay, Puntland ayaan aadayna. Marka ayagoo mudug degan ayaa qoondadoodii Puntland loogu daray, dhaqaalahooda Puntland ay ka helaan. Waxaa la rabaa hadda galmudug in foolla laga dhigo, ulajeeddo kale u jirta male. Dekaddaas hobyo qabiil kasta uu soo ordahaya in uu yidhaaho annaka waa nala xumeeyey, Puntlandaana xumeyso, Puntland dad ma xumeyso, sharafay leedahay ugu dayana waay. Anaa kuu sheegaya berkee qoondooyinkii gabdhaha bixisay galmudug waxaan ka weynay qoondooyinka annaku aan ku lahaynay gabdhaha Soomaaliyeed ku lahaayeen. Taas xagga iga dhig. Gabdhaha la hadli doonaa run iyo been waxay tahaaba wixii jiray macakaari imaanahayaan. Marka anigu haddaan ma raba halkan magac inaan ka sheego ogaada, nin kastoo taleefankayga soo waca calling recording ayuu leeyahay. Waxaad ku tashataan calling recording inuu ku jiro, hadduu wasaab yahay, hadduu direct len yahay, hadduu everything yahay. You know why aan saas inii leeyahay? Dad baa biri kugu inkiri kara ankay inay kusoo waceen oo xalay aan sugahay inay taleefan kusoo celiyaan. Marka no problem. Taas weeyaan mudug waxaan leeyahay. Okay, taasaan uga tegahayaa inta waagu nooga baryahayo. Anna waa daalanahay, ma raba inaan ku sii jiro sheekada. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhurwaayga duurka ka qayliya wasim waxba isma dhaamaan. Waxuu saxeexay oo uu ooyey oo inii sheegahayaa waxaa la yidhi haddaan rabto inaan kursiga kugu hayno haddaan Itoobiya nahay oo madaxweynihii Eritrean ugu saxeex waxay ka rabta Itoobiya la yidhi sorry laakiin ma igu haynaysaan kursiga, aan promise inaan kursiga kugu hayaa la yidhi. Afarta dekadood saxeex waa saxeexiyey sorry ma igu haynaysaan sorry yes, laakiin Itoobiya don't forget waddanku waa federaal. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dekad ma bixin karo, ay talfilo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma bixin karo abadan, dekad ma bixin karo, waddanku waa federaal. Farmaajo waxaa looga saxeexday waxay tahay calashaan uu 39 warqadood u saxeexay oo Itoobiya ugu saxeexay, sababta waxay tahay kursigan lehan laygu hayo yiri. Ninka waa laga raayey, goola laga dhaliyey, waa la cabsiyey. Farmaajo waxaa ka dhiman mataqaanaan ee convinta uu yahay oo belief gareysan yahay inuu kursiga Itoobiya iyo Eritrea inay ku haynahayaan. Farmaajo hadday xiniya leedahay Itoobiya, bal doorashada Soomaaliyeed ha soo faragashato. Wuxuu yiri kaleeto uu yiri saxiixa laga qaaday Farmaajo wuxuu ahaa waddanka Itoobiya inayna mucaarad imaanin, ayna waddanka Itoobiya ku shirin. Yaa u baahan Itoobiya in jiro? Dhaqaalaha kaasoo galaya dadku markay yimaadaan hoteelada kuu soconhaya, cuntada u soconaysa Itoobiya, adna taksi a kasii qaadan lahayd, yaa kuu baahan
inaan wadankayga laga mucaaradin uu yiri. waxaa la yiri qalbi dhagax ay siinaysaa, waa laga saxeexay. waxaa la yiri oo kale warqadda ugu xunaa nin sheegaya. warqadda xun oo saddexaad ah waxay tahay, warqaduhu waa badan yihiin laakiin midda saddexaad ayaa halis xoog leh. waxaa la yiri nin kastoo 1977-1969 markii adeerkaa qabsaday ayaa la yidhi, xoogga militariga uu ku qabsaday, nin allaale iyo nin fannaan kasto, dhakhtar kasto, ciidan kasto oo ka soo horjeeday ayaa la yidhi Itoobiya la yidhi inaad gacanta ii soo gelinaysa. 1977-ka iska dhaafaa la yidhi, ee maaragtay waxaan cagaha beelay oo caloosha xaarka laga qaadayo yidhi oo lugaha ka go-een oo 77-kii ku cuuriyaamay oo sitaal laasireeti ka buuxa ma rabo yidhi, kuwa soo kici karo soo kaabsan kara maanu yidhi, simple easy kuwada dhimanaya ayagoo saasa karaado ayaa dhahaya. Prime Ministerka Itoobiya Abiy Axmed ayaa kelmadaas dhahaya, wuxuu yidhi fannaan allaaley fannaankii heesay Soomaali maxamedey dhegaystaa, fannaan allaaley fannaankii heesay, wuxuu yidhi nin allaale iyo ninkii u gabyay Itoobiya dowladdii maxamed siyaad barre iyo kadib, nin allaale iyo ninkii waagii 1969 ilaa 1977 ilaa 91-kii hadday ciidan tahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu fannaan yahay, gacanta ilaa ii soo gelisaan rabaa ayaa la yidhi. warqadda waa ku qorneed qalbi dhagax wuu iska gadaayay markuu dhiibayay Abiy, warqadda waa hayaa. laakiin Abiy muxuu ka baqay ma taqaanaa, oo qalbi dhagax loo sii daayo wuu cafiyey markii uu dadka iska gadahayay shacabka oo maaragtay la doortay oo dad badan xabsiga uu kasoo saarahayay uu cafinahayay. ila farmaajo wax ma cafiyey, waa nin aanan maskax lahayn, asagu ma yaqaano, walaag ma yaqaan, asxaab ma yaqaan, cafis ma yaqaan, laakiin sayni inuu wax saxeexo keliyuu yaqaanaa asagu oo waddanka Soomaaliya ku tunto. waxaa nini sheegahayaa rag badan oo fanaaniina waxaan rabaa dadka waaweyn oo heesaha hergeli ku jira weli nool oo life ah ama qurbajoog ah, waxaan jeclahay inaad is-ilaalisaan. Itoobiya ayuu farmaajo kuu dhiibahayaa, laakiin ilaahay waxaad ugu mahad celisaa. farmaajo waa bidaaya. asagu muxuu maleeyaa sixir iyo Itoobiya inay waddanka u haynayso. farmaajo waa bidaaya, waa qulqulay. farmaajo waa rufiyaan dabadhilif ah oo shisheeye u shaqeeya oo raba inuu kursigeenna ku fadhiyo, kheyraadkeenna iyo waxeennana shisheeye siiyo. marka waxaan leeyahay fannaan kastoo Itoobiya usoo heesay, liiska Itoobiya ku qoran tahay waa inaad is-ilaalisaa. You understand me? sixirkana qur-aana ka adag, horaa inuu ku sheegay xalay Soomaan. The guy waa stupid, shisheeye kalkaal ah, kursiga Abiy malahan, farmaajana malahan. Soomaala iskale, ninka aan jeclaano aan ku tuunsannahay inuu wax noo qabanayo ayaan soo saaranaynaa kursiga. I tell true, wax la qariyo qurunaa ku jira, kelmadayga caawa dhuux. laakiin xamar maxaa ka socda dagaal? waxaa la yidhi xasan cali qeyre xalan inii sheegay, wuxuu yidhi farmaajo ilow iyo ilow ha la soo xiruu yidhi, tuug tuug kale jirin ah oo xaaraan ku dhaqan ah, farmaajo caawana iga qor, xalana iga qoraan ku yidhi, haddaadan kansar caloosha kuu googo-in ilaa dalqada dhunta marada aan ku jiranaagu kuma jirto, daawadaadana waa la weynaaya. adduunyada qofku daaweynaaya male, cabba maraad go-aysaa. maaragta waxaa ku dhacay cumar finish oo beenka tiraayay calooshiisa kuusanayd oo ka been sheegayay oo xaaraanta iyo lacagta iyo dhulalka uu xadayay ay shacabku leeyihiin mooge goodax barre ilmihii ooye. ma aragtay farmaajo Soomaali shiiq ii shariifaa ku habaaray, wallaahi iyo billaahi tallaahaynada ka kacay, ma ka kacay sidaan ku yidhi, adiga inta lugta kugu leh calaamooyin isbishalaa ka soo baxay. anigu horaa inuu ku sheegay dhulkan Soomaaliya dad masaakiinahay degan oo maalin kasta dagaal lagu soo qaada, laakiin waxay inii sheegahayaa ilaaha ilaashanaya meer Soomaaliya. anytime aan hadlo waxaan idin idhaahaa ilaaha ilaashanaya. laakiin maxamed cabdullaahi farmaajo waa ka sheekeynahayaa adduunyada intuu nool yahay, waa ka sheekeynahayaa. marka ani caawa waxaan rabaa inaan u sheego xasan cali qeyraha lasoo xiro, xasan cali qeyra haddii la xirhayo adna waa lagu xirhayaa. farmaajo tuug qaran baa tahay, biyihii soomaaliyeed ayaad Itoobiya oo cadowgii soomaaliya ah ayaad u saxeexday, ayaad dekedaheenni ku saxeexday, ayaad dadkeenni fannaaniintii qaranka iyo dadkii 1977 iyo wixii ka horreeyay waddanka usoo sida qalbi dhagax oo kaleeto ayaad Itoobiya uga cangelis. aayahaad naga sugaysid maxay tahay? aad naga rabta annaka haddaan soomaalina? aayo kuma lihid, kuma malaynay inaad dabadhilif tahay, inaad xaaraan cuntani kuma malaynay, qaa'inulwaddan lacagtii waddanka dhacay, lacagtii waxaan ku leeyahay Soomaaliya iska lehayd iyo bangiyadeeda bililaqaystay, waxaan ku leeyahay dhaqaalihii waddanka kaa soo galahaya diyaarad iyo deked iyo canshuur iyo baabuur iyo guri iyo wax kastoo dhaqaaqa diqsi duula lacagaad ka qaadaysay. ilaahay waxaan kaaga baryay mantaga ugu horreeya inay noqdaan xinjiro dhiiga, ballan ilaan kaaga qaaday, haddaad ka kacdo maradan ku jira dad islaana kuma jiraanaan ku leeyahay, nin kastoo xaaraan cuna waa baaba ayaayan ku yidhaahda. iga qor farmaajo,
iga qor habaarkii intuu kaa batay sidii soomaali kuu habaareys adugu waa sixraysa ayaka sixirkaadii habaareer kuugu bedelay soomaali sixir ma qabanayo you know why waa ummadda nebi maxamed ilaaha ummadda waa dadku kada waa dad sooma waa dad sadaqada la baxa waa dad isjecel maanta qof islaameedoon kugu cid ahayn ayaa dhibaata haysataa markii la yidhaaho waa loo aruuriyaa qaaraanka laakiin mid baan kuu sheegahaya adoo dowladda soomaaliya lacagteeda guranhaya ilmaha dariiqyada jiifa allaba caruura ayeydooda 80 jir oo biilaysay ayaad ku qarxisay kontrolka afgooye baahi ay u dhinteen adaa madaxweynaha calankii iyo kursigeenniyaad hoos fadhida inuu waddan tahay ka warran soomaalina baahi u dhimanayso dhaqaalihii waddankana waryaa waxaad iska dhigta mataqaanaa maafiyadii reera yurub brigata rossi italyaaniga laga sheegi jiray iyo maafiyadii waaweyneedoo talyaaniga ma filimada talyaanigaad soo fiirsan jirtay you are very stupid man baa tahay aqlina malid intelligent inaad weligaa dhimaneedna waa noola kaa sheegay waa ku ogeen aad suulka nuugi jirta sidii ilmo caruura xasan cali kayra soo qabay xer rufiyaanka dabada shaabada uga taallo oo la yidhaaho maxaa la yidhaha faarax macalin lacagtii waxaad siisay maamada yaanyada gado hawiye oo bakaara fadhida soomaa ama maxaa la yidhaha subacaad taas ayaad siisay hawiye waa ka maarmahayaa laakiin farmaajo ha laygu tufo adaa dhihi doona wallaahuna goodax bare ka kacayn un daawana loo helin wallaahi yuu a sikil cumar finish baa kaa dambeynahaya adiga keliya maaha naagaa ku jira niman badan baa ku jira ra-iisal wasaare ku-xigeenka tuugaaha ku jiro qiyaamada asaga imadidlaa lagu soo boodayaa kaas sixirka wad naasaha maal adiguna iskasug waxa kugu dhacaya annaka ducadeenna ilaahay every night ayaan barinaa intaanan sarirta tegin ilaahay calaamo ummadda nebi maxamed ayna qabin ilaahay inuu farmaajo kusoo rogo aamiintana igu soo kaba farmaajo wuxuu ku sameeyey shacabka soomaaliyeed ka degmaayo caawi dagaala socda farmaajo waxaa la yidhi kursiga aan kugu haynaynaa waa loo been sheegahayaa itoobiya waxaan rabaa inta waxgaradkaa oo dhan in loo sheego waddankaas haddii itoobiya ay hal qori kasoo ribday isku dayda inay soo gasho horta maxamed cabdulaahi farmaajo gacanan kuma nabadgelay sidankae africa taasaan kuu sheegaya waa horaan kuugu sheegnay waddan dhallaale iyo waddanka nabadgelyo ku siiya ama africa ha noqdo meel kasta ha noqdo maxkamad ayaan ugula tirgsanaya bal hadday ay ku badbaadin karto waddankan naagta guriga kaaga soo gaday way arki doonaa waa arki doonaa itoobiyaankii kuma badbaadaysa itoobiya wuxuuna kuu nabadgelin waa baqaaya anaa runta kuu sheegaya kenya awood ay kugu nabadgelisa male maxkamad baa la saarayaa ingiriis bay hoos dhimaadaa afrikada kale soomaa waxaan ku tusahayaa in naasahooda la maala ayakana soomaali ninkii u gafa bakeri biyaa kama daraayo soomaali farmaajo adiga soomaa waa la iska kaa qabanaa marka halkan waxaan rabaa siyaasiinta soomaaliyeed inaan ma aragtay u diro aan idhaaho be careful waa inaad ahaataan sheekada intaa u malaynaysiin maahan waa ka dheertahay waana ka culus tahay ilaahayna hana xaafido waxaa kaloon inii sheegahayaa ethiopia waa la iska qabanhayaa markii ethiopia dacwadeeda waa wada gudbinay adduunweynahoo dhanaana og marka waa arkaynaa adinku wixii ka socday ethiopia waa la soconaynaa bal hadday ethiopia kursi ku hayn karto ila socda xoogaa kabacdi waxaan soo gelahayaa facebookgee geedkan hala waxeeyo waddankana wuxuu ku jiraa dagaal muqdisho caawi saasay u ruxanaysaa an maxaa la inaydi farmaajo hadduu gaaro february aan ku idhi farmaajo hadduu gaaro december qayraha la shaaqabto waa lagula qabanayaa qayro markaa qabanaysid hooyo ra-iisal wasaaraha waddanka soomaaliya soo ahaa xasan cali kayr waryaa nin aad hilibkiisa cunsiin karta male you know that nin aad hilibkiisa cunsin amarkaada daraaddeed oo adigu aad bixisay aad dadka lagu dilo waryaa oo cabdiraxmaan cabdishakuur lagu dhacay yo farmaajo adaa bixiya amarka yo ma waxay is dhahaysay ra-iisal wasaare xasan cali kayr awood oo guriga cabdiraxmaan cabdishakuur ku taga maleh adaa amarka bixiyey adiga iyo fahd yasiin ayaa bixiyey amarka markhaatiyaalaan haynaa raggii meesha joogaan haynaa annagu cajil baa lagaa duubay dadkula joogaa cajil oo taleefan kaa duubay farmaajo maxaa hala shaaqabka hal waa kaa xiniya fiican yahay xasan cali kayr anaa runta kuu sheegaya anu ma jecli xasan cali kayr laakiin waxbaan kuu sheegaya hadday noqoto adiga iyo xasan cali kayr boqolkiiba boqol xasan cali kayran qaadanaya ilaahay ma igu og xumaata an adiga kuu hayana xasan cali kayreen madaxweyne uga dhigaya waa haddaan raba anugu anaa runta kuu sheegaya maxamed cabdullahi farmaajo soomaali waa ku socotay barkay jaahil ignorantia ayaa tahay aan ku leeyahay mamamiya mamamiya adduunyada intaan noolaa nin kula mida ma arag aniga ma waxba ma maamuli kartid maxaa kuu geeya inaa madaxweyne noqoto lacagaa kuu geys inaa lacag xaddo ogow iyadana kursiga waxaa lagugu saarahayaa kanada ka gado maraykan ka gado inta ka gado imaaraat africa ka gado waar waa lagu raadinayaa
war kulli waa lagu wada ogyahay internationalka macaa afrika waxaa la ogyahay inay tuug qaa'inul wadana aad tahay oo aad baabisay waddanka maanta aad u socoto nabadgelyada aad ka raadinaysid inaad ku dhuumato ilaah iyo nebi maxamed aad ku dhuumay waa lagaaga daba imaanayaa inayna nabadgelyan ku siinin farmaaj maxkamadda waa lagu soo taagahayaa farmaaj inta aad ka goysay dadka soomaaliyeed ayaa lagaa goynahayaa walaal awowe intaad dadka ka goysaa lagaa goynahayaa awowe macaano alla maxaa awowe hawiye aad ku tumato ilaahayna igu ogyahay maraxaankii saas futada u shaabeynahay oo tolka ahaa oo jilibka ahaa biri saasay ilintu leedahay falalaq iyadoo weliba dhiig ah saas falalalalaq farmaajo waa socdaa etoobiya waxba ma qaadi karto xasan cali kayrana waxba ma samayn soomaaliyey dir iyo daarood iyo hawiyey jilaac iyo jareer imaqla farmaajo iyo xasan cali kayrana waa two man is a murder man laakiin hadday noqoto farmaajo inuu yiraa kayraha lasoo qabto kayra waxba ma samayn madaxweynaha ayaa amarka bixiyey brufaan haynaa meeshii meydkeygii uu ku duugan yahay ayaan aqaanu kabaha lagu duugo maxaa taleefanadoodii lagu duugo blashaajar noqoday marka soomaaliya waxaad ogaataan oo oltugada inaan tiirka wada geyno waxay soomaaliya ku sameeyeen ay ku dhaceen ay ku tunteen ay xadeen dhulalkii dadka islaameed iyo dhaqaalihii waddanka no o no hoostayda kama jiidaysid xasan cali kayre taas ku seexa farmaajo anigu naaka ugu yaabaa weliba naag xiniyalahaanahay anig adoo kale waa garaacaa marka iga hor imaadaan ragga noocaadoo kala weydii dadka iyaqaana dadba iyaqaana xamar i weydii waa garaacaa raggaanugu bankuuna sheegaay wallaahi waa garaacaa xishoodkan xoogaa ku dheeraay maane waa garaacaa nimanka marka xasan cali kayr hala saa qabto geedka xunoo daba malaflaha oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo rufiyaanka maxamed cabdullaahi farmaaja waxaan ku tusi doonaa mahdi guuleedu asagoona waxba kuu darin shilinkaa qaadatayna oo ka dhacday waddankana maxkamad aan kugu saarno aan ku ijaafayno inaad tuug tahay oo gabdhihii yaryara adila soomaaliya ku kufsanaysayna waxaa lagu hayaa masawiro iyo cajaladaa lagaa hayaa nacalatulla caliga anaa ku tusi doonaa adigana mahdi guuleedo rufiyaan maxamed cabdullaahi farmaajaata daba dhili faatin ninka yiriyaa tahay waqooyi hargeysa baarlamaankeeda afarta koonaan waxaan ka dhigi doonaa haddaa lacagta isiisaa tiri waxaan ka dhigahayaa bambooyin adaan afkaada ka hayaa niman weliba waxaan kula soo hadalsiinayaa garxajisa oo xiniyo leh oo raacaynaasha waxaa tahay ayagaa ku sheegaaya naclatulla caleyhi maadi guuleedo anaku waa ku naqaanaa waxaa tahay rufiyaan baa tahay farmaajada futada u leefaa waa naqaanaa waxaasoo kaleeto raggii galmada dabada ka waday ayaa tahay anaa runta kuu sheegaaya nacladaa kugu dhacday ya weligeed lama sheegin nin garxajiso hawiye kabaha la dulmara mana dhacayso adiga iyo wax kulamida iyo etoobiya nalama dulmarahayaan taas dhimashan ka xignaani mar soomaali shanjirkooda u dhammaado bal etoobiya soomaaliya ha qabsato hadday xinya leedahay laakiin farmaajo waxaan ku leeyahay nin soomaaliyoona dhiman ayuu dhimanahayaa farmaajo ilaahayna igu ogyahay rasuulkuna igu ogyahay waa qaa'inul waddan waa presidente tuug ah oo mafia ah oo criminal ah markaas wuxuu leeyahay xaj cali kayr hala shaaxiro xas cali kayr adiga iyo wax kula mida ma xiri karaan yunoda bal soo duur geedka xunoo jisma reexaanoo qowmamuudka inuu yahay aan naqaana anaku qowmamuud jisma reexaana ah oo wiilasha saraawiisha ka dhiganayo fuulaaya wiilasha yaryarkaa masawiradaasaa haysta wih soo gala facebooka yaa qo-ul muminiin adigana waa lagu qabanahayaa jisma reexaano ballan ilaahan kaaga qaada wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi anigu urbaan joogaa laakiin waxaad ogaataa milyaaya soomaali oo xiniyalo kaa xiniyo weyn ayaa banaadir gudaheeda ii joogtaan tooshkaa lagugu raadinahayaa jisma reexaano maxamed cabdullaahi farmaajo abaabilkoo wada haddaana u sheegahayaa inta ragga cilmiga leh oo maskaxda leh oo aqliga leh oo hawiye waxaan leeyahay magaalada abaabil dagaalaa ka socda qaraxyaa dhici doona marka waxaan leeyahay waa inaad ka tashataan hawiyow ama qof kasta oo magaca soomaaliyeed sheegto oo magaalada muqdisho jooga dir iyo daarood iyo hawiye farmaajo inuu dhiiggiina cabo ayuu ku talagalay gobolka banaadir nin kastoo degan ilama yaqaana dadku isdhex degan yihiin moogtaa inuu ka taqalluso intaanan ka bixin waxaan rabaa yuri intaas oo milyan inaan dhulka dhigo oo xalay go-aan ku gaaray bacdal marka aan ka baxay anigu meesha waxaan nii sheegahayaa lama aamini kare u s c ha soo noqoto ha la kaco farmaajo ha la tuso wuxuu yahay u kaadiya laakiin is-abaabula waa inaad is-abaabushaan oo farmaajay ciyaalka daba dhilifkaa oo mareexaan aad dabada xabad ka wada gelisaanaan ku leeyahay ilmaha yari waryaah waryaah cunuga yaroo abgaaldhahaya dabada waa inaad xabad ka wada gelisaan kuligiin taasaa in leeyahay hala shargareeyo hala saara subscribe-ga youtubekan waxaan soo gelahayaa facebooka mar dhow asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu farmaajo toddoba nacladooda kuu dhacdo wadax barra waxba kuma dhicin waxaa adiga kugu dhici doona oo arki doonta adoo dabada dhiigka keenayna waa ku arkaynaa waa lagu soo sheegahayaa
لكن الصومالي كم بحيس الأذن بلن إلهي يقول له أذن ملح وينه حتى إنه إسكتك توالى قرت لكن في براي قرت ده إلهي كتهم يقول له هو أي كتهم يقول له أنت أعنتي وأنا لقى عنا أذن ولا عنا مع وجس كذا ولا عنا يا ذك عيناه نعلى ذا كل عدي جيت معنكا وقش غدا مركب بقوله دورته دولة دول المهد وسطان رأيي المهد وسطان المها يريرو سقي ردها قفصتان داد من ريحانو نشيق ما هي عدا ردين المها يرير أيي قفصتان يا أيي المها يرير محاس محاكا لإنا ويليش أفوشان يرير كاي قبله بل رأيي دايو يصف شاقة واحد المها قفصتان وفوشان تاسا ولي مكسوها يا إنا تكسو جوابتان أذنكو رأيي إيه من ريحانو واحد ربا واحد المها يرير أفوشان إنا إيشيكتان نعلى ضاين كل عدي ولكن بس قرر فوليسين مع دولة دي سياد بره ده كبابية دولة دي سياد بره أولا دكتور لغا عكرة أذن كاذي هيدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مع عبد الله فرماج هل كان انكاسو قايا دون وري دون وري ينقل لايا والله بلا هذا قاري إيقا قرآن إيقا قهر على شاحر غير على صاحر ماي إلهي كتا إنا لسوق بن كريم ننك حنيالو أقدر كرتو صاحر هاي النصر شيء قهر وهوي حنيا هوي أي جسيس ستاجد واحد كقاعد كرتين دمال أنا رمتو كل شيء جاي قبيل مركي جارتو من إجحون أو إجفار قبيل بدر إلى هاي إفك مكين ما تعلو أنا معه غير رأنو لكن فرماش مركان أركو غير رأنو ده مركي جي استاجايا ده مركي جو استاجايا غير ما حك قاعد كرتا أنا أشوف أنا أدو ذهيل ما حك قاعد كرتا واحد استريكوي هرب من أحد هذا كبره لما رت غير والله بالله أنا مركان لجايلي فرماش والقصو شيء تذا مركان هوية وقوط شذي annaka hadda murusada ka hayna hirab amurusada ka cilcilinooyey markaan dhaho aye u taga wallahi billahi adoo soo jeedi halkaas maqas ka gelinaya waayni salaam soomaali maxamed salaam aleekum